بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ku duubi doonaa gobay la yiraahdo golameer gabayga golameer waxa uu ku soo wareegi doonaa ummadda ay dadka afka Soomaaliga u dhashay ama ku hadla deegaanada ay deegaan ku soo wareegi doonaa waxaynu bariyaha maqlaynay arrin yar oo xagga dumarka ku saabsan oo runtii dhagaha ka wasakheeyay dadka oo aan fiicnayn xagga maqalkiisu arrinta xagga dumarka ah ee ay aflagaadada dumarku tirsanayeen ee soo gaadhay ayuu gabaygani ka raali gelinayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan haweenka Soomaaliyeed ma geeyaan wax turxan iyo wax eebaala marka gabaygani wuxuu ku wajahan yahay oo raali gelin doona dhammaan haweenka Soomaaliyeed qodobka kale waxa uu xambaarsan yahay gabaygani inkastoo xawaash yar oo kaftanahay qaybaha hore uu ku jiro wuxuu raali gelin doonaa gabaygan golameer sandaladaha Soomaaliyeed qiimaha iyo mugga ay lahaan jireen ayuu horta markii hore raali gelin doonaa siiba sandalada isaaq ayuu si toos ah u raali gelin doonaa sababta oo ah arrimaha yar ee dhigta laga maqlayay ayaanu doonaynaa in lagu bogsiiyo ummadda waayo qof haddii aad ku gafto waxa wanaagsan in laga raali geliyo gefna haweenku ma bagayaan sidaa daraaddeed gabaygan golameer oo sandalada isaaq qiimaha ay leedahay ku soo biyo shuban doona miisaanka labaadna ku biyo shuban doona qiimaha ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed oo dhan si guud ahaan uga waramaya ummadda Soomaaliyeed dhaqanka fiican iyo ismaqalka fiican ay lahaan jirtay waxaan ka qori doonaa buug la yiraahdo gob haween ayaan ka qori doonaa oo ku wajahan haweenka Soomaaliyeed qiimaha iyo mugga ay leeyihiin ku wajahan ayaan ka qori doonaa hadii la yiraahdo gabaygina sidan ku bilaabmay gabay aan turxaan iyo lahayn gocondho hoos taalo oo uunka wada gaadhabaan soo gudbinayay geediga goobtu u yahay guurtida garan goonida ciisaha u badan geliile iyo buuro gadabuursiga geedka dila guga ku dhowraya geelboobka gadafyada baneed geri iyo taarso galabaxa bursuugeeda badan giraangir toolfiiq leh gaagaabka yabaroy loolay golbax abiskuula garaadada bartirihii lahaa gurays iyo daadhi geelimayska baalcad gudban garabdhig baal yaalla garhka webiga ogaadeen gurdama goob kastana yaalla gocashada sheekaash gudiya gaadsan soo durugtay geeyiga intay wada galaan gebi jareer sheegta gadoodka hawiyaha ku jira garashadii diiday mareexaanka goolkii galbaday galabta raabceeyey golo dhaqan mateerteen gudbaday boqorre gaadiiday gaafaha intii la nool ee geed la hadhinaysa geelimayska warsangeliga guluf iyo jeclayn gumac iyo qaylo warsangeligan guluf iyo jeclayn gumac iyo qaylo geestaa dhulbahantaha xigiyo gacantogaalaynta gudbanta habar yoonista ah geela badan maasho ee garbaha cudud gaamurtiyo gaadadii arleh gadcadaadigii habar jeclo iyo gulucda xeelaysan garhka xeebta awalkaa gol siman gelley iyo beero garabsiga nimankaa la baxay giraanta jeegaanta gurguraha galbeeddega iyo ganaf yaroo muuqda gurguraha galbeeddegiyo ganaf yaroo muuqday gabooyaha gacan farsamo gees u bixinaaya gabiiley akishaha yumbura gucule gabangaabsi madigaanka garabsiga kalgacal gala mushaaxaya guga da'da tolceclaha gaar isaga luuday gadii sheekha ayuubkaa ducada golaha tabinaya gumburaha arabkaa gengiman ee geed adayg wacan leh intaas oo geeyiga ku nool guudka dunideedu ma geyaan waxyeello iyo dhib iyo gadaafe ceebeede ma geyaan waxyeello iyo dhib iyo gadaafe ceebeede gob weeyi garab wada dhashiyo gacal wada yaalle halku gabaygu ku gororay baan idin garwaaqsiine wuxuu soo gariiruu geeyiga gala mushaaxaaba wuxuu galalaceeyuu geeyiga gala mushaaxaaba gudban daruur guuraysiyo galbis iyo heego galabtuu gobtii ciidagale gaar u soo galayeen waa niman guddoon iyo kalgacal guurtii ku ahaaye waa niman garawshiyo wacan gaawaha u sidee sandalad gu weyn baa jirtiyo gallad soo jiray gobanimadii guuleed suldaan sow la garan maayo gabayaaga culus ciidagale gees kamuu marina garyaqaano badan baa hantiyey guushii sharafeede waa geedkii nabad iyo gabbood guurtii madaxeeda nin gafuurka taagiya ninuu faraxu gaadhaaba nin kastaba geestay la tahay haw gunuunuucee gobanimo suldaan maxamed bay golo la joogtaa intaas oo geeyiga ku nool guudka dunideeda intaas oo geeyiga ku nool gudaha Soomaali giddigood suldaan buu u yahay garasho xeel dheere waa guulle hibo uu baxsho oo guurin abidkeedii gudbaya tusaalaha haddaan gob'da faalayo
dadku birimageyduu lahaa guyaalkii hore e guuclo orodkan iyo geddan muu ahayn golka nuuga ahe gef dhacayna guddi buu lahaa iyo guurti loo xulo ee gadhwadeen suldaan buu lahaa gob iyo caadkeeda anna galabta waxaan dhowrayaa garyaqaan dhaqan gudbaya tusaalaha haddaan gobo'da faalleeyo gob haween gabaygaa la baxay ee gelaya taariikhdu gar alle ee runtuu geedka odhan guurtiidaa garanay ga'dii gabayga waataan ka tegey gogoldhiggiisiiye gefka dumarka soo gaadhay ayaa gubay naftaydiiyo galiiliyoodayay maan jeclayn gocosho ciilkeede guudka xilka igu gaadhan baa gartan eeg yidhiyo giddigoodba xaal gaadha baan u gudbinayaaye gaawaha u soo culin murtidiyay ku gees marina sow gabadhi goobtaad martaba gacal walaal ma aha sow gabadhi gacalka iyo xidid guri ku soor ma aha sow gabadhi marti gooni socod gogol ugeys ma aha sow gabadhi gasiin anfac karis iyo gaata tiro ma aha sow gabadhi gaagaabka adhig gacan kumaal ma aha sow gabadhi gadhoor caana lula iyo gaari wacan ma aha sow gabadhi geed lagu gam iyo guri dugsoon ma aha sow gabadhi gob hooye iyo gura xambaar ma aha sow gabadhi ma aha sow gabadhi gardaadis iyo gaar u haba ma aha sow gabadhi garbood carruur daadah guro ma aha sow gabadhi garab kula dhashiyo gacal walaal ma aha sow gabadhi garhkiyo wadnaha gosha kuma taallo sow gabadhi shay lagu gubtoo laysku gala ma aha sow gabadhi birmageyde iyo gacanka dhowr ma aha sow gabadhi gedow dhaqan ahaa godobta reeb ma aha sow gabadhi guga kuu curtiyo ubax udgoon ma aha sow gabadhi gammaan fardiyo geelka bixis ma aha sow gabadhi goonyada hantida laga guddoon ma aha sow gabadhi dahab gelicle iyo dheemangala ma aha sow gabadhi gedday diintu tidhi raggu mas-uul ma aha sow gabadhi guur iyo xalaal guusha nolol ma aha sow gabadhi geed khudradiyo garasho beer ma aha sow gabadhi garyaqaan dhaliyo geesi kaba maaha giddigoodna ceeb ma gayaan gabdhaha soomaale gu barwaaqo geel wada dhaliyo ubaxyo gaargaara gallad sharaf leh xariir geeliclabaan ku gelbinayaaye ha gargaaro guuluhu gabdhaha waa gob qaaliyahe waxaan ballan ku qaadi doonaa haddii ilaahay nafta ii daayo inaan buug ka soo saari doono la magac baxay gob haween oo dhammaan haweenka soomaaliyeed la raali gelin doona